assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena geeridu waa mid xaq ah waxaana dhedhemin doona qof walba oo bani aadam ah qof walba oo inaga mid ah qabuuraha ayuu degi doonaa waxaana cuni doonaa aboorka cuhmaan ibnu cafaan radia allahu tacaala canh waardaah ayaa haddii uu qabri kor istaago ama uu kor yimaado intuu ooyo wuxuu oran jiray alqabru awalu manaasili alakhira qabrigu waa guriga ugu horeeya guryaha aakhiro fain naja alcabdu minhu famaa bacdahu aysaru minh haddii uu addoonku qabriga ku badbaado wixii ka dambeeya waa ay ka fudud yihiin قال سبحانه وتعالى اي رسول كيسو صلى الله عليه وسلم وكو آد اوغن حريس بدن امد مسلمين تا وحي انو اعمال قفكي سمي كبد باد بادن دون عذاب كقبرك فما ارحمك يا رب العالمين عملك کا الرِّيَّةِ الاكثار من ذكر هذه من لذات إلا بديوا معان قوية حسد وحو نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمّا الديسة الدردارمي إن أي بديان معان قوية أمّا غير ذا حسد وحنير عليه الصلاة والسلام أكثروا من ذكر هذه اللذات يعني الموت badiya macangooyaha ama geerida xusiddeeda gaar ahaana wakhtiyada salaadda si ay qofka muslimka ah uga badbaadiso cadaabulqabriga aan ku wada sallinno xabiibkeena moxamed calayhi assalaatu wassalaam geerida xusiddeedu waxay addoonka ka canaananaysaa oo ka hor istaagaysaa in uu dunuub iyo macaasi galo waxayna ku dhiiro gelinaysaa in uu u soo degdego towbada iyo in uu sameeyo camal wanaagsan waxayna qofka muslimka ah ka dhigaysaa mid cabsanaya maxaa yeelay alle subxaanahu watacaalaa addoonka isuguma daro laba cabsi iyo laba amni qofkii uu adduunyada ku ammaansiiyo wuxuu ku cabsigeliyaa aakhirada قَفْكِ الدنيا دا اوغا عبسدنا آخِرُ أيوكو أما انجلين دونا سبحانه وتعالى عمل كلباد الإيمان والعمل الصالح وطاعة الله عز وجل طاعة عمياء إن الله سبحانه وتعالى سِلَّبْ أهل الرميو أو عمل وناكسن للي إن سيطلب أهل أطيع سبحانه وتعالى وحيكم ديهين wasaa'isha ugu waaweyn ee addoonka ka badbaadinaysa cadaabka qabriga wuxuu alle subxaanahu watacaalaa addoonka muslimka ah ku imtixaamaa adduunyada haddii uu camal wanaagsan la yimaadana wuxuu alle subxaanahu wa tacaalaa ku sugaa iimaanka wuxuuna ka badbaadiyaa shahawaadka wuxuuna u wanaajiyaa khaatumadiisa wuxuuna towxiidka ku sugaa marka uu dhimanayo اللوح يري سبحانه وتعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء وحو ألا سبحانه وتعالى كُوَ ما ييكسوغا قولك السُّجَنَ kaasoo ah shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuuluullah iyo wixii uu nebigu sala allahu calayhi wasalama ula yimid ee ah diinta xaqa ah wuxuu alle subxaanahu wa tacaala ugu sugaa inta ay adduunyada ku nool yihiin iyo marka ay khaatumo wanaagsan ku dhimanayaanba markii qabriga la geliyo oo labada malag ay su'aalo weydiinayaanna wuxuu alle subxaanahu watacaalaa ku hanuuniyaa jawaabta saxda ah wuxuuna alle subxaanahu watacaalaa adduun iyo aakhiroba toosnaanta ka lumiyaa kuwa daalimiinta ah wuxuu doono ayuuna alle subxaanahu watacaalaa sameeyaa oo ay ka mid tahay waafajinta ahlul iimaanka iyo dullaynta ahlul kufriga iyo kuwa xadgudba camalka saddexaad almudaawamatu cala qiraa'ati suurati almulki waalcamali bimuqtadaaha in la joogteeyo akhrinta suuratulmulki ama suuratu tabaarak iyo in lagu dhaqmo waa mid addoonka ka badbaadinaysa cadaabka qabriga alle subxaanahu watacaala ayaa soo dejiyey oo inagu amray ahrinteeda si aan u badbaadno suuraddaanuna waxay leedahay qiso la yaab leh فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحا ابن عباس رضي الله عنه لقوري إن أويري ضرب بعد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبر وهو لا يحتسب أنه قبر متك مد أها صحابة نبي عليه الصلاة والسلام أي وحو الذي أذي سكتك تي قبر دشيسة إن أي قبر تهي فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك حتى ختمها مركز بوحو كل أركي قف إنسان أه أو يا سورة تبارك الذي بيده الملك إلا أو كدمي فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال مركاس بو انتو نبي صلى الله عليه وسلم أي مدوح كيري يا رسول الله إني ضربت خبائي على قبر وأنا لا أحتسب أنه قبر رسولك إلهي وحن أقل كي إذا لذيذ كدلتك تيميل قبري أنيق آن أوجين إن أي قبر تهي فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك حتى ختمها مركز بان اوغد تاقي بني آدم اه او سورة تبارك الذي بيده الملك كدح اخرين الا او فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مركز بوح رسولك صلى الله عليه وسلم كيري هي المانعة هي المنجية تنجيه من عذاب القبر

qabriga waxaa inagu sugaya fitno aad u weyn acaadana allahu wa iyaakum minhaa waxaana ka badbaadaya oo keliya qofka alle subxaanahu watacaalaa ka cabsada alle kacabsigu ama taqwadu waxay kuu damaanad qaadaysaa in alle subxaanahu wa tacaala uu ku xifaadinayo dhammaan arrimahaaga سيداس درتد أيو الله سبحانه وتعالى إن غمري أمري إن أنسيات سنه أعماش تقوى دا الله سبحانه وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب daarta aakhiro ugu sahay qaata acmaal wan wanaagsan sahay loo qaatana waxaa ugu khayr badan alle ka cabsiga aniga iga cabsada haddii aad tihiin kuwa caqliga saliimka u saaxiibka ah ayuu yidhi alle subxaanahu wa tacaalaa camalka shanaad waa alistiqaama ku sugnaanshada amalaasimidda waa in qalbiga lagu sugaa tawxiidka iyo in alle subxaanahu wa tacaala loo khushuuco oo la weyneeyo oo laga heebaysto iyo in la jeclaado oo loo cararo iyo in isaga la rajeeyo oo la bariyo iyo in isaga la tala saarto oo laga jeesto wixii isaga ka soo haray iyo in dhammaan xubnaha lagu laasimo daacadiisa subxaanahu watacaalaa وحو سبحانه وتعالى قرآن كيس كريم كأهد حديث كيري إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا "أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ" كُوَيْرِي، رَبِّكِنَا وَاللَّه سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى كَلِيْكِي سَوْ أَنَا اللَّهَيْنُ وَحْشَرِيكَ kadibna ku toosnaada shareecadiisa malaa'ig ayaa ku soo degta marka ay dhimanayaan iyagoo ku odhanaya ha ka baqina geerida iyo wixii ka dambeeya hana ka baqina wixii aad gadaashiina oga soo tagteen oo arrimaha adduunyada ka mid ah kuna bishaaraysta jannadii aad doonayseen oo aad u shaqaysanayseen هذا والله تعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته daawadayaasheenna sharafta leh fadland ha iloobina muuqaalka inaad layke saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina haddii aad inagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaad sabskrybe saarato si aad inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga